madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo marwadiisa koobaad ee Michelle Obama ayaa ku taageeray Kamala Harris doonisteeda aqalka cad ee Mareykanka taas oo siisay madaxweyne ku xigeenka taageerada la filayo balse wali muhiimka ah ee labada qof ee ugu caansan xisbiga Dimuqraadiga taageerada ayaa lagu shaaciyay muqaal muujinaya Harris oo aqbalaysa telefoon ay u soo direen Barack Obama iyo Michelle Obama xilli ay dhisaysay dardargelinta ay ku noqonayso murashaxa xisbigeeda tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu xadii ku dhawaaqay inuu ka hadhayo isku daygiisii dib u doorasho kuna dhawaaqay inuu taageerayo ku xigeenkiisa ay la tartanto murashaxa jamhuuriga Donald Trump dhankeeda Harris ayaa uga mahadcelisay saaxiibtinimadooda iyo taageerada ay u muujiyeen waxayna sheegtay inay rajaynayso inay gaadho halkaasi oo ay wadada hayso ayna kala qayb galaa 3 bilood oo la doorashada ka hor 5 November sida ay shaacisay wakaaladda wararka AP Harris ayaa horey u xaqiijisay taageerada erga ku filan ka hor shirweynaha qaran ee dimuqraadiga oo 19 Agoost ka dhacay Chicago guddiga qaran ee dimuqraadiga ayaa qaban doona codayn hab fogaan arag ah taas oo la filayo in ka hor 7 Agoost ay xaqiijiso in Harris ay noqoto murashaxa rasmiga ah ee xisbiga xasibradu cali CBA TV argisa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121